مايركا iyo xogayuhuna way fuliyaan oo shaqaalaynu yihiin anaga dirsana maalintaan doonana waan erinaa maalintaan doonana waan shaqaalisiina soo ma fahmin een mayrka iyo golaha fulinta waxaan leenahay bal xidmanada shaqaha loo diro xidmanada shaqaha loo diro hal iyaga hal mashquuliyo hal kala jajabiyo tiim tiim hal loo sameeyo maanta wixii ka dambeeyay waxaan rabaa inaad meel walba iga raadsan kartaan inaad wajigeega taqaanaan adiga yeeratan xildhibaanka carruurta waa ballan soo ma een intaa wixii ka yimaada dawladda hoose waxa aan anagu waxaan nahay golaha ugu sareeya structure-kaas waa qalad maayarka waxa ka sareeya golaha goluhuna waxay jaangooyaan siyaasadaha iyo qorshayaasha dawladdu ku shaqeynayso hoose maayarka iyo xogayuhuna way fuliyaan oo shaqaalaynu yihiin anaga dirsana maalintaan doonana waan erinaa maalintaan doonana waan shaqaalisiina soo ma fahmin anaguna iyaguna ma eriyaan anagaa erinaa taana la socda waxaan kaloo sii dirnaa oo aan anagu shaqo gelinaa ilyaas oo kale isagana mar kasta waan eri karnaa mari kasta shaqadoon u diri karnaa leen caruurta wax fahansiinayna maanta anagu dowlad hoose ahaan dee xildhibaanuun baan ahay qorsheyn uma leenahay ana ma fuliyaan wax cidda fulisaa waa guddidaa fulinteen u doorano iyagana waxaan amraynaa inay fuliyaan waxyaabahaan ku sheekeynayno oo ay helaan xarun agoomaha lagu hayo oo ay keenaan xarun derbijiifta lagu dhaqaaleeyo sidoo kale wasaaraddan waa looga fadhiyaa asma nagala joogta maanta intaa in leeg waxaa la kaftamayaa xildhibaan maxamuudo kaftanku nagu yari reer boormaadaana kaftanku wax badan buu hagaajiyaa halkan wuxuu ka kaftamay inay maayirka doortaan maayirka ridaan agaasimayaasha magacaabaan iyagu ridaan waa runtii maayirka waxaan insha allah la socodsiinana oo faraynaa xildhibaanadii waa kuwaasi awooddoodii sheeganaya maayirka iyo golaha fulinta waxaan leenahay waa bal xildhibaanada shaqaha loo diro xildhibaanada shaqaha loo diro hal iyaga hal la mashquuliyo arrimaha horumarka lagu mashquuliyo hal la kala jajabiyo tiim tiim hal loo sameeyo shaqooyin badanoo baylaha jirta xildhibaanadu ha shaqeeyaan oo la howlgeliyo insha allahu tacaala xafiisadana hal la ballaariyo xafiisyaha loo sameeyo runtii hanjabaaddaas waxaan ka dareemaynaa in mataqa xildhibaanadu shaqada ku yar tahay